kulanti wacan ba wadayaal halkani waa daaus media ku soo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono sidee ayuu ula macaamili doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalalka Carabta gacan nuucee ayuu u taagi doonaa dalalkaasi Saudi Arabia Imaaraadka Masar iyo Qatar qaab nuucee ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula falgalo siyaasadiisa Turkiga door ma ka qaadan doonaa qorshayaasha xilligan uu diyaarsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu ku wajaho dowladaha Carabta Xasan Sheekh Maxamuud ma wax ula iman doonaa siyaasad ka duwan siyaasadii farmaajo uu kula dhaqmayay dalalka Carabta saaxiib miyuu ka wada dhigan doonaa dhammaan dalalka Carabta mise qaar ayuu soo dhaweysan doonaa qaarna uu iska fogeyn doonaa muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaanu ku qeexi doonaa xogta iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga oo ay ku jirto arrimaha xiriirka ula yeelanayo dalalka Carabta mar kale daawaday soo dhawow aan ku bilaabo isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya 15kii May ee sanadkan waxa isagu uu soo jiitay indhaha dalal badan oo caalamka kuwaas oo ku hardamayay inay gacan saar dhul la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya wadamada uu loolanka adag u dhexeeyo waxaa ka mid ah xulafada ay horkacayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo isku dhinaca iyo dowladda Qatar oo kaliya dhinac taagan arrintan waxay u baahan tahay in Soomaaliya ay ku wajahdo siyaasad dibadeed oo xasiloon nidaamkii uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu janjeeray dhanka iyo dowladda Qatar iyadoo ay taasi keentay inuu xumaado xiriirkii Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya halka hoos u dhac weyn uu ku yimid wada shaqeyntii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeysay dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya Soomaaliya oo juquraafi ahaan ku taal goob istaraatiiji ah mid waliba oo ka tirsan wadamadan carbeed waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah haddiise dowladda cusub ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la imaan qorshe siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah waxaa suuragal ah in laba culays oo xoogan uu dalku wajaho kuwaas oo kala mid amni iyo mid dhaqaale xasan waxaa laga sugayaa siyaasad xasiloon Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisii doorashada ku galay halkudhiga ah Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah ayaa waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waxaanu dhowr maalin uu halkaasi joogay la isla gartay in la iska kaashado waxyaabo badan dadka qaar ayaa u fasiraya in Soomaaliya isbeddelka ka dhacay uu soo dhaweyn doono Imaaraadka Carabta taas beddelkeedana uu meesha ka saari doono xiriirkii sukeeye ee kala dhexeeyey dalka hodanka ah ee Qatar inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kale shalay ugu amabaxay dalka Turkiga waxay falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya qabaan in ajendayaal aan la shaacin doonin uu hordhigi doono xukuumadda Ankara kuwaas oo ay ka mid yihiin sidii xiriirka Muqdisho iyo Dooxa uu noqon lahaa mid wanaagsan dowladda Turkigana ay u noqon lahayd mid dowrkaasi ka shaqeysa walaaca ugu weyn oo ay dowladda Soomaaliya qabto ayaa ah sida xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay xiriir dhow ay la yeelato dhinacyada ka aragtida duwan sida ururada Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya dalka iyo weliba in Qatar ay maalgeliso mucaarad siyaasadeed oo karan ah dowladda dhexe uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii gacan saaxiibtinimo oo qurxoon uusan Xasan Sheekh Maxamuud u taagin dowladda Qatar inkastoo wacyigan la taagan yahay aysan diblomaasiyadu suuragal ka dhigi karin in lagu sameeyo dal faragelin toos ah haddana dal burbur ka soo baxaya sida Soomaaliya oo kale waxaa dhib weyn ku noqon kara inuu la kulmo khilaafaad diblomaasiyadeed oo isagu dhabarjab ku noqon kara dib u soo kabashadiisa oo muddo badan laga shaqeynayay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya haddii qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysto dowladda Soomaaliya waxaa ka yaraan doona culays siyaasadeed oo horey dalka u wajahayay xilligii uu dalka hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale haddii arrintan Carabta xal loo helo waxaa mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horyaal inay xal diblomaasiyadeed u raadiso arrinta dalalka Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee jaar kale ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah hoggaamiye qunyar socod ah ayaa hadda laga doonayaa inuu la yimaado siyaasadda baqan taas oo isagu ku maareyn kara isla markaana uu ku soo jiidan karo indhaha dalalka Carabta waxaa saaxiib dhow ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta kii ay cadow ka dhigtaan waxa uu noqonayaa mid halis badan wajaha
لكن حسن شيخ محمود تاسو او كباران دقي او سفر كيسي وغهر يي او كو تغي دالك امارات كعربتا وحو اساو دادال بدن جليي سيدي اسي واناكسنان لها حرير كودحي يي صوماليا يي دالك عربتا لكن خليج كعربتا وحا قيبكا دالك قدر او يدو حلقان اموغتا مد إشا كوهيسا وحيابه او سمين يي مدحوين حسن شيخ محمود حسن إيه قدر إسكما وناك سنين لكن تابدل كيدا قدر إيه فرماجو أيا وحا كدح إيه وناك آد أسر إيه تاس أو دولاد قدر إيه كعاوسي صماليا أريما بدن أو هرمرا كواس أو هادا لغو نالون أيو مدحوين حسن شيخ محمود سفر كيسو كتاقي دلك تركيغا أيا للي هاي وحا ودون إيه إن رجب دايب أردوغان أو كلاكا شدو كلانا شاقيو كنا عاويو سيدي أو صاحب أو قدقان لها دمان بدلالك عربتا Soomaali heshiiska dunida heshiis la ah in la hirgeliyo aad ayay u adag tahay dalalka carabta dhamaantoodba waa kala fikir mid waliba heena dan gaar ah ayuu ka leeyahay Soomaaliya tusaale ahaan dhamaan dalalkan waxa ay doonayaan in Soomaaliya ay danahooda gaarka ah ay ka fushadaan laakin si kal hadii loo dhigo waxa jira dadaalo uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in Turkiga uu ka caawiyo sidii Soomaaliya ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd dhinacyada kala duwan ee markaasii ee Carabta Turkiga oo hadda Soomaaliya ku leh saldhig military oo lagu toobaro ciidamada dawladda Soomaaliya waxa uu si dhow xiriir ula leeyahay dalka yar ee Qadar waxaana suuragal ah in qorshaha Soomaaliya ay aqbasho xukuumadda Ankara balse waxaan loogeen sida qadar ay uga jawaabi doonto dalabka caynkaani ah iyo in uu jiri karo shuruud dhankeeda ka iman karto inkastoo diblomaasiyadu xilligan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xoog saaraya siyaasadiisa arimaha dibadda iyadoo xukuumad awood leh dalka aysan xilligan ka jirin oo golaha wasiirada aan la soo dhisin hadana Xasan Sheekh Maxamuud ahamiyad gaar ah ayuu siinayaa dalalka carabta kuwaas oo u arko la jirkoodu inay tahay guushiisa iyo waliba inuu si nabad ah xukunka ku dhameysto muddada uu joogo dhammaan dalalka carabtu ma ahan kuwa iyagu dantaada ka shaqeynaya ee waa kuwa iyagu danahooda gaarka ka fushanaya gudaha waddanka Soomaaliya qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhinac ayuu ka bilaabay waana dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulafada Sacuudiga iyo Masar ay ku jiraan sidoo kale haddii aanu eegno tallaabooyinkii ugu horeeyay ee la qaaday waxaa ka mid ahaa in la fasaxay bangiyo ku yaal dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar taasna waxay muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay wanaajiso xiriirka dalalka Carabta iyadoo aan dal gaar ah markaas la safanin waxa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma tahay inuu socdaal ku tago dalka Qadar sida safarkii uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta dalalka Carabta qudhoodu ma ahan kuwa iyagu isjecel Qadar waxay aad uga cabsataa oo ay si fognay isaga fogeysaa dalalka kale ee khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya sidaasi la mid ah iyana waxaa ka hinaasan horumarada ay sameynayso Qadar dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta laakin Xasan xirgufta u dhaxeysa dhinacyadaasi isagu dan kama lahan ee dantiisa koowaad ayaa sida khubaradu ay sheegayaan inuu dhammaan badalalkaasi uu ka wada dhigto saaxiibo indhahooda ay ku soo wada jeedaan Soomaaliya dal waliba oo carabeed dantiisa gaarka inuu ka fushado Soomaaliya iyana danteeda loo fuliyo waa ahmiyadda ugu weyn ee laga doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi diiradda saaro.